waxa socday wada hadal annaga iyo dawladda dhexe annaga iyo UN ka wada hadalkaas waxa ku saabsanaa wufdi ka socda koonfur galbeed inuu tago xamar wada hadalna uu la galo dawladda federaalka maanta marka waxa diyaar ah wufdigii ka kooban ilaa iyo dhowr wasiir iyo wasiir kuxigeenno ujeedadaasna waxaa weeye in koonfur galbeed hawsheeda ay maaragtay si nadiifa u wadato oo maamulkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo amnigii iyo maaragtay arrimaha bulshada sida uu dhigaayo dastuurka qaranka wixii kaga aadan gobollada koonfur galbeed in dowladdan waajibkeeda ka gudubto marka taas bulshada marka annagoo ka wakiil ah shacabkeeni oo runtii niyad wanaagsan u hayo dardargelinta howlaha koonfur galbeed oo matalayno walaayadiisana aan wadano ayaan xamar tagaynaa ammaanadii ay noo dhiibteenna waxaan ku dadaalaynaa inaan xafidno oo maaragtay aan ilaalinno ka turjunno ayaga isfahan iyo horumarna lasoo laabano haddii aan leedno waxaan caddaynaynaa in shacabkan koonfur galbeed maanta rabitaankiisii bannaanka dhigtay waxaan rajaynaynaa annagoo saacaddan hadda la jooga nala ka sugaayo caasimadii taageerayaasha dowlad goboleed koonfur galbeed dhammaantooda meesha ay maaragtay calamadii ay ruxayaan oo soo dhaweynteena diyaar u ah inaan tagno salaam noo idin gaarsiinayna haddii aleedno marka waxaan idin kaga tegaynaa duco iyo dardaar hawsha halkeeda ha socoto dibudhiskii ha socdo ammaankiis ugu diisi maarka lagu dadaalo midnimadii shacabiga maaragtay sideed ha ahaato annagana haddii aleedno guushii aan lasoo kulanno annagoo sidnaa idin imaanaynaa.